waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel youtube-keygu. Run ahaantii, ka hortagidda uurka waxa ayaa loogu hortagi karayaa siyaabo kala duwan. Sida haddii aad doonayso inaad ka hortagto uurka, waxa ayaad isticmaali karaysaa daawooyin qaar ka mid ah. Balse haddii aadan doonaynin inaad isticmaasho daawooyinka, aadna doonayso inaad ka hortagto uurka, daawo muuqaalkan si aad u fahanto qaabka loogu hortago uurka adigoon isticmaalin wax daawo ah. Haddii aad tahay qof rabo inuu isticmaalo daawo si aad uga hortagto uurka, noqo qofkii daawani lahaa muuqaalkan kan ku xiga. Su'aashiinu waxay tahay, sidee uurka loogu hortagi karayaa adigoon isticmaalin wax daawo ah? Dhaqtarku wuxuu uurka kula talin karayaa hooyooyinka qaar asbaabahan soo socda mid ka mid ah, sida qaliinka uurka kadib, cilladda xagga minka ama tubooyinka, cudurrada joogtada u keenaan dhiig-yarida, burooyinka naasaha ku dhaca sida kansarka, carruurta ku dhasha miisaanyarida oo naasnuujin u baahan, howlgabka beerka, xinjiroobidda xididdada lugaha iyo xididdada sambabada, waallida maskaxda, cudurka qalalka, cudur qalin u baahan sida xamiitada oo kale, xanuunka difaaca yareeya ee loo yaqaano AIDS-ka, dhiigkarka aan kontaroolneyn, ciladaha wadnaha sida wadna qabadka, xanuunka thyroidka qaas ahaan kan kacsan ee loo yaqaano hyperthyroidism, qaadashada daawooyinka aan laga maarmeen oo uurjiifka waxyeelayn karayaan. Midda ugu badan waa haweenka lagu qalo ilmaha oo dhakhtarku ugu yaraan kula taliyo in hooyadu ay nasato muddo 2 sano. Haddii ay tahay haweenka aan sida caadiga u dhali karaynin oo in joogto loo qalo ay tahay, sida awgeed waxaa habboon in dhakhtarkaagu aad ka wareysatid hababka ugu fiican ee aad uurka uga hortagi karayso, iyadoo ay ku xiran tahay da'daada, xanuunka ama dhibaatada uurka loogu hortagayo, iyo inta sano ee uurka laga hortagi karayo, iyo waxyaabo kale oo la xiriiro intaba.